dowladaha waxa barbarkayga ku sugan xilliban maxamed abiib oo kulliyada golaha wakiilada ee Soomaaliland ciid mubaarak xilliban ku soo gudbiyay TV ee bal munaasabada ciid iyo tarankaaga ciid mubaarak wariyo koronto iyo gobnimo TV guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxa leeyahay ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum salihil a'maal waxay ilaahay mahadii nabad baynu ku soo soonay nabad baynu ku furnay soonkii roobkiina waynu daynaga laakiin meelo ka mid a dalka una ka diin waa u ducaynayaa inuu ilaahay uu roobka u liso gobollada iyo degmooyinka kale roob ka diin ilaahay inagana haynoo siyaadiyo ilaahayna ha naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee soo samaynay bishan bisheedana ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo guud ahaan asxaabta waalidada jaarka dadka reer somalilan kullu caam waantu bikhayr baan leh aad mubaarak waxaan dee ka xumay inaan saddex weriyo saxaafadda ka mid aanay nala ciidin inay nala ciidaanna waan jeclay waxaan leenahay wariyayaashu quri ma sitaan qaraxna ma sitaan ma aha in maad aragtay hadal fudud oo ay qoreen in maad aragtay lagu ciqaabo madaxweyne waxaan usoo jeedinayaa mudane madaxweyne inaad nimadaas u sii diisho xilibaan haddii taa kelmadaa soo hadal qaaday ee nimada xubnaha saddexda aynu dib u taagno maalintii shalahayd madaxweynuhu 306 la xabuus ayuu caafiyey ilaa iyo haatana sayna xogta ku helnay xubnimadaas kuma jiraan walbaa qaaga ugu dambeeya dadarasa madaxweyneha waxaan filayaa madaxweynuhu inuu dad dee inuu xukunsanayaal uu dad xukuno yaa inta badan de ay cafiska guud lagu sii daaya dadka rumaanka laguma doro aniguba maraan xidhnaa oo rumaana ku jira xabsiga ah aniga leba sii daya dadkii kale xukunaa baa la sii daayay marka waan si jeclaa inuu dicafiyo inuu si gaar u cafiyana de waan ku soo jeedinaynaa aad iyo aad waan mustafa uma timiday ya